السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتم هناك سنة وضيال الملك سودنا نقل سعطان ومال نمت لها ذهب بيش شماجن واسيدية سنة لبدا كوني ولا بيا لواتنكا قضو بضاد برامج كانكم مغلي دونتان نوحا كاميدا دولد جابوتي وحبسي قردك تاي مسؤوليين لو هلي هشيس خيانة يحيسد هالكاسي كتاقل مقالة كي في عاصمة دادال كي يكرين وحي وجهي سا خطر عصوبك غيمان يسا دنكا روشكا xogo laga helayo safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tagayo dalkaasi Mareykanka iyo waliba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo la soo sheegay in guud ahaan ba loo diiday fiisaha dalkaasi Mareykanka maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC-duna waxa ay dacwad ku soo ogeysaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo qaabka uu Putin uga falcelinayo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayd barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dalka Ukraine caasimadda dalkaasi ee Kyiv ayaa la soo tabinaya in khatar cusub ay ku soo wajahan tahay isagoo dalka Ruushku uu ciidamo ka soo qoranayo wadamo fara badan oo dunida ku yaala oo ay ka mid yihiin wadamo Afrikaana waxaana la tabinayaa in caasimadda dalkaasi ee Kyiv ay xilligan wajihi karayso dhibaato xoogan oo kaga imanaysa dhanka askar loo qortay inay magaaladaasi gudaha u galaan kadib markii ciidamada Ruushku ay ku adkaatay ku dhex dagaalanka magaalooyinka waaweyn oo Ruushku aanu khibrad buuxda u lahayn waxaana Ruushka uu xilligan u qeyladhaamiyay wadamo ka mid ah qaaradda Afrika iyo waliba Aasiya iyo Bariga Dhexe oo uu ka soo qortay askar fara badan waxaana la soo tabinayaa in tababar uga socdo dalkaasi Ruushka marka ay dhamaato xabad joojintan uu haatan ku dhawaaqay Ruushkuna la soo gelin doono gudaha dalkaasi Ukraine si ay uga dagaalamaan caasimadda dalkaasi ee Kyiv waxaana sida xogaha hoose lagu helayay sheegayaan inuu Ruushku u qaban doono muddo yar inay gudaha ugu galaan magaaladaasi taasi ayaa la soo tabinayaa inay dhibaato xoogan u keeni karayso magaalada caasimadda ah iyo waliba dadka ku dhaqan oo dadkaasi caloosho shaqaystayaasha ah ee lagu soo daabulayo gudaha dalka Ukraine iyo waliba ka barbar dagaalanka ciidamada Ruushka ay dhibaato xoogan gaarsiin karaan shacabka iyo waliba dadka kale ee ku dhaqan magaaladaasi waxaana haatanba bilaabatay qeyladhaan ka dhan ah ciidamadaasi lagu soo daabulayo gudaha dalkaasi Ukraine iyadoo dowladda Ukraine ay sheegtay inay xaaladu faraha ka sii bixi karayso haddii uu Ruushku soo kiraystay dagaalyahanno uga dagaalama gudaha dalkaasi Ukraine isla markaana dagaalku uu intaasi ka sii dheeraan karayo waxaana ay sheegtay in xaaladdu haatan aanay ahayn sida ay dunidu u malaynayso isla markaana ay Ukraine u baahan tahay xilligan isgarab istaag dhab ah iyo waliba wadamada reer galbeedka oo ciidamo iyo hubba uu soo geliyay dalkaasi waxaana ay sheegeen in Ruushku uu xilligan ku raadgadanayo xabad joojinta uu kaga dhawaaqay dalkaasi si uu nafis ugu helo ama uu dib uga fikiro qorshaha cusub ee dalkaasi uu ku burburin karayo waa sida ay sheegtay dowladda Ukraine kadib markii uu wajigii koowaad ee dagaalka uu ku fashilmay Ruushku isla markaana uu wax badan oo guulo ah ka soo hooyin waayey dagaalkii uu ku qaaday dalkaasi Ukraine isla markaana uu sheegay inuu muddo kooban ku gaari karayo caasimada dalkaasi ee Kyiv haatanna guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ciidamada Ruushku ku dul sugan yihiin balse aanay jirin magaalo weyn oo xilligan ay gudaha ugu jiraan marka laga reebo Kharkiv oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi waxaa weli gacanta dowladda dalkaasi Ukraine ku jirta magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv oo Ruushku ahamiyad badan u lahayd isla markaana uu bartilmaameedka koowaad ka dhiganayay dowladda Ukraine ayaa ciidamada NATO u sheegtay inay joojiyaan cambaareynta oo ay qaadaan tallaabo rasmi ah oo lagu taageerayo ciidamada dalkaasi Ukraine waxaana ay sheegtay dowladda Ukraine in xilligan ciidamada NATO ay kaliya ku soo hadhay inay afka ka cambaareeyaan waxa ka socda dalkaasi Ukraine oo ay ku sheegeen inuu yahay xasuuq bani aadanimo waxay wadamada waaweyn ee reer galbeedka u sheegtay in ay si dhab ah u soo garab istaagaan dagaalkana ay kula soo biiraan xilli Ruushku uu dibadda ka keensanayo dagaalyahanno iyo waliba dad uga dagaalama gudaha dalkaasi Ukraine dhinaca kale dowladda Ukraine lafteeda ayaa qoranaysa muwaadiniin ka soo jeeda wadamo kale isla markaana u dagaalamaya dalkaasi Ukraine waxaana dad fara badan oo ka kala yimid dunida ay xilligan ka dagaalamayaan gudaha dalkaasi Ukraine iyagoo taageeraya ciidamada dalkaasi dowladda Nigeria ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaangeliyo si ay uga dagaalamaan Ukraine halkaasoo ciidamada Ruushku ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka waaweyn arrintan ayaa daba socota warbixinna sheegaya in la qorayo tabarucayaal Nigerian ah
oo u soo dagaalamaya dalkaasi Ukrain. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukrain ay beenisay inay wax door ah ku leedahay hawsha lagu eedeeyey, balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka Nigeria ay la soo xiriireen, taasoo muujinaysa inay rabaan inay ku biiraan dagaalka sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale iska fogeysay sheegashada in ay codsanayso $1,000 qof kasta oo Nigeriana oo doonaya inuu Ukrain aado si loo siiyo tigir diyaaradeed iyo weliba dalku galka dalkaasi. Arrintan ayaa ku soo beegantay wax yar un ka hor markii ay dowladda Senegal ay ka digtay inay dadkeeda isku qoraan si ay uga dagaalamaan dalkaasi Ukrain, guud ahaan ay ka soo horjeesantay inay muwaadiniinteedu halkaasi aadaan. Haatan aan eegno Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu safar rasmi ah ku tegi doono dalkaasi Maraykanka xilli casuumad rasmi ah uu ka helay dalkaasi iyo weliba dowladda Maraykanka, waxaana madaxweynaha safarkiisa la filayay inay ku eheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba wafdi madaxweynaha raaci doona, balse waxaa la soo tebinayaa in qaar ka mid ah golaha wasiirada loo diiday dalku galka dalkaasi islamarkaana lagu soo celiyey codsiyadii ay dhiibteen kadib markii loo sababeeyey dhacdooyin ka dhacay gudaha dalkaasi Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Saleeman Koore iyo weliba Maxamed Kaahin ayaa guud ahaan bal soo tebinaya in ay dowladda Maraykanku u diiday dalku galka dalkaasi, sida ay muujinayaan warbixino la helayo xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay 1,600 oo Soomaali ah ay si qasab ah uga barakaciyeen magaalada Lascaanood sanadkii hore. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Amerika ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow warbaahinta maxalliga ah inay dacwad ka gudbiyeen labada wasiir. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay barakicinta qasabka ay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed loogu geystay magaalada Lascaanood, inkastoo xukuumadda Soomaaliland ay u sababaysay masaafurintaasi inay dadka deegaanku dalbadeen, isla markaana ay xukuumadda Soomaaliland ku qasban tahay waxa dadka deegaanka ee muwaadiniinta ka ah Soomaaliland ay codsiga ugu soo gudbiyaan dowladdooda. Haatanna Jabuuti, xeerlaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayiin faran ah lagu lunsaday heshiis khiyaano ah oo islamarkaana dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo weliba ganacsato. Warbixinta uu soo saaray xeerlaaliyaha guud ee dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loogu dhiibay inay ku daboosho kharashaadka dowladda iyada oo cadad aad u ballaaran ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwa la been abuuray. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta lagu lunsaday qalab iyo weliba alaabo aan loo baahnayn oo si soo noqnoqosho leh looga dalbaday shirkad, taasi oo lagu sheegay in dib u dhis loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo weliba qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombiyuutarro iyo weliba agab kale oo qiimahoodu gaadhayo balaayiin faranka Jabuuti laga isticmaalo. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in la xidhay laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo weliba wasiir hore. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xidhay qaar ka mid ah ganacsatadii ku lugta lahayd lunsashada iyo weliba xubno kale oo baadhitaano uu soo galay. Akhyaarta taraftaryahooda nagala socota, utaniya kulanti dambe nabadgelyo.